garabka dhalinyarada xisbiga ee Soomaaliland ayaa cambaareeyay ficil la sheegay in xukuumadu kula kacday xarunta akhrista buugaagta ee Gandhi oo ku taala magaalada Hargeysa. Faahfaahintan waxaa mar kale eegaya wariyaheena Maxamed Faarax Umaade. garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee wadani warbaahinta ugu waramayay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay iibin la sheegay inay xukuumadu kula kacday xarunta akhriska buugaagta ee Gandhi. inkastoo ay xukuumadda Soomaaliland beenisay arrinkaasi, dhalinyaradii halkaasi warbaahinta kula hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: "Siib darra oo ayaan darra oo arax jaba laybrerigii madiga ahaa ee ay lahayd ummadda Soomaaliland, aqoonyahanka dhalinyarada Soomaaliland ee ay ka aflixeen kumanaanka dhalinyarada, in maanta la yidhi nin baa bakhaar ka dhiganayo buskudkii raashinka la dhigo waa nasiib darro. aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa dhalinyarka xisbi ahaan. waxaan ognahay marxaladihii uu soo maray laybrerigani, iyadoo dad muwaadiniina oo isxilqaamay oo aanay cidina ku siinaynin bajad iyo lacag ay iskood u sameeyeen meeshoo qaraabada dunsanna ay dhiseen. dowladdii allah u naxariistay maxamed xaaji ibraahim cigaal ayaa markii hore siisay oo waxa weeyaan kabi jirtay dowladda siiraanyo ee dhalinyarada Soomaaliland soo saartay. waxaanu filaynay maanta inay dhisi lahayd oo halkaa ka dhisi lahayd laybrari shan dabaqa oo qalabaysan, laakiin haddana haddiiba ay dhisi weyday oo hunguri ka galay laybrarigii kelida ahaa ee dhalinyarada Soomaaliland ay ku soo hiiranaysay hoygii akhriska ee kumanaanka dhalinyaradu wax ku dhiganayeen, hadday maanta hunguraysay wallaahi waa nasiib darro. aan rabaa halkan inaan ugu cambaarayno tallaabooyinka maalinba tay qaadaysa xukuumaddu tii hore ay kaba sii daran tahay. waana uguna dambeysay laybrarigii kaliya ahaa ee madiga ahaa ee kaliya tala ka jiray halkan inay xukuumaddu ay xadhigka xadhigga u laabtay. waxaan leenahay dhalinyarada reer Soomaaliland iyo gaar ahaan dhalinyarada jaamacadaha iyo kuwa kale ee secondary-da ku jiraba, haddaanu nahay garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani, waanu idinla dareemaynaa, waanan ka xunnahay, isku mid baa isku sibaynaan ugu dareemaynaa. waxa aad iyo aadka u tallaabada foosha xun leh ee la idinkula kacay, waana mid aan la dareemayno run ahaantii. waxa weeyaan waxaan leeyahay xisb xukuumadda idinkaa keensaday, idinkaa meesha doortay, maantana idinkuunba halkeedii ku celin kara, idinkubaana bedeli kara. waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dhalinyaradii ku soo dooratay ee ku keentay halkan waxaad ka dhigatay briishaad madaxtooyada ku soo karto. markii aad madaxtooyada kortayna, dhalinyaradii waxay u qaybsameen bar tahriibay iyo bar camal la'aan gidaarada u taagan. intii yarayda ka soo hadhay percentage-ka aad iyo aadka u yareed ee ku heelanaydina wax bartaana, mudane madaxweyne waxaan leenahay, ma waxaad u garatay iyagana library-ga kaliya ay isugu iman jireen, iskuna weydaarsan kareen aragtidooda iyo fikradooda, inaad isagana ka xidhid? horta waxaan halkan u cambaareynaa anagoo dhalinyarada xisbiga odani iyo aqoondarrada iyo cawaaq xumada haysata dowladda siilaayo, taasoo ka kow tahay dhalinyaradii la hiiliyo hooba la soo garab gashay inay xadhabarka u jeediso ay waxba yahay ka soo qaado. waxa ayaan daraa meesha keliya ta dhalinyaradu maanta haysata inay ku maaweesho afartii tahriibtimo inaa farta haadhag in la xidho qofulweyn lagu xidho. Maxamed Faarax Umaade, Somali Channel, Hargeysa.